qaybtii saddexiyo tobnaadee silsiladii childiga ku nool dhakhtar kaama daweeyo dhaantadani waa dhaanta ka duwan dhaantooyinkii hore waa dhaanta kulmisay dareen laba abwaan waa dhaanta tala iyo tusaaleba loogu soo jeediya silsiladda iyo habu socodkeeda intaba dhaantadani kama hadlaysa dooda balse waxay la hadlaysaa guud ahaanba dadka dhaalan doonayo dhaka faar baanahay wiilashiiyo gabdhaha ayaa dhambaalkaanacay maanta soo dhigay todcoyadaas ayaa ka mida dhaantada idinku soo foolleh waa erayadii abwaan biljam waa codkii abwaan alfanaan kaamil maxamed laxanku waa abwaan axmed bagul waa faryahayno la soco silsiladda Dhaqaaqa
qaar baan ahay wiilashiyo gabdha ayaa dhambaalka nacayb maanta soo dhex dhigay